madaxweynaha somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay waddanka jabuuti ayaa maanta dib wax ugu laabtay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland waxaana wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda kaasi oo ka warbixiyey socdaalkii madaxweynaha iyo waxyaabihii usoo qabsoomay warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyeen cabdiraxmaan carab daa'uud wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay safarka shaqo ku joogay jamhuuriyadda jabuuti ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay wafdiga ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee cigaal ee magaalada hargeysa waxay qadar nasashada ku qaateen qolka nasashada ee madaarka cigaal ee magaalada hargeysa intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda somaliland doctor sacad cali shire kaasi oo ka warramay ujeeddada safarkii labadii maalmood ee ugu dambeeyey wafdigani ku joogay jamhuuriyadda dalka jabuuti halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha dalka jabuuti saako siniina oo bisha tahay 8 waxaanu ka soo laabanay dalka jabuuti annagu waa wafdi uu hogaaminayay madaxweynuhu oo ka kooban wasiirro iyo taliyayaasha ciidamada intii aanu joognay jabuuti si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xarraga leh ayaa naloo soo dhaweeyey waxaanu saragnay madaxweynaha waxaanu la kulanay wasiirada dhigayaga waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan ku deesha mudan xalina waxaanu la kulanay jaaliyadda si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay mid saaxiibtinimo shaqaab uu ahaa mid inaga dhexeeyay ninkii jabuuti weeye sida caadi ahaan jirtay hadii jarmalka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horeeya u tagaa waxay ahaan jirtay jabuuti taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaa idhahday ciraaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba jabuuti waa waddan inu leenahay ciraaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah hadday timaado ganacsi hadday timaado isu socod dadka hadday timaado ehelnimada dhaqaale dhinac waad ka egtaba xagga ammaanka gidi ciraaqaad bay naga dhexeeyey iskaashi bay naga dhexeeya marka mid saaxiibtinimoun maah waa mid jaar waa mid shaqo waa mid dhinac walbaba safarkan uu madaxweynaha somaliland kaga soo laabtay dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ku taga dalka dibaddiisa tan iyo intii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha somaliland cabdiraxmaan carab daa'uud kaalsan tv magaalada hargeysa